مقدسه وحقو تغان حتى مقدسه قره حيسه اي سومايلاند دانت او مغرسه عنبها ايو الموسك ايو حاسو دحار باي كاناتا marka waxaan aragay in sheegaysan ii doodobaysan ay leedihiin waa isku filan yahay badda xeebta ugu dheer banaysan xeebta ugu dheer yahay sidii Soomaaliya iska leedii Soomaaliya inaguna inaguna number 7 ku jirnaatay wani waxa dhaha we are dreaming in the reign ku jirama waxaan rabnaa dakhli cad oo dhaqaale ah oo Soomaaliland ay ku tirsan tahay labada qodob xoolihiina waba la joojiyo xoolina waxa ku dhacayadii magaraas xanuun ba ku dhacay Saudi gu sanadkan imika wasiirka xanaanada xooluhu Saciid Turubshaad tu hadlay waxa la xoolo ma dhoofinayno ma aha in Soomaaliland ay diidan maah laakiin Saudi ga ayaa totally diiday muusan wuxuu qaatay confederation markaan iyo niman badan oo saaxiibada ayaa waxay aad u aaminsan doorashooyin iyo arimahaas anigu kulli hadaan arko qof deeruntii roor dowlad wadanka waa la aqoonsanaya wadanku wanaagsanaanaya ila soo eeg baan kulli ila soo eeg ya heerkaad marayso markii imika qof walow xeeqsa markaan arkaba oo ku qosla laakiin at the end of the day wada ogaan doonta waxaas waxaan ka hadlayo wada ogaan doonta riyada iyo ororadka ay Soomaaliland baad ka hadlaysa waa qaran jira waa la aqoonsanaya Taiwan Taiwan baa wasaas Taiwan kula what are you talking about war Taiwan miyad gaarisa high advanced technology way leedahay technology caalamko dhan technology ugu sareysa haysta warshado waa weyn industrial weeyaan adu ma industrial baad markaa bal maxaad soo saartay sheeg fundiil ma samaysata nigisanta dumar kama soo saartay keyshiriida ma soo saartay maxaad soo saartay small business ka saddex waa loo qaybiya ma yeen arman xalaqin laakiin waxaan waan la yaabanahay dood ma dhaleeyso qofku markuu ku business kan waa idin qaybinaya dhageysta anuu wax walba waan idin qodobaynaya business ka saddex waa loo qaybiya waxa la yiraahdaa partnership waxaan meeshan bay ku qorayeen sole proprietorship iyo cooperation Somaliland saddex ganacsiga horta dadan idin macnaheeyo waxa weeye sole proprietorship waxa weeye the business that owns one person ganacsiga hal qof leeyahay ayaa soo proprietorship la dhaqaa partnershipna 2 or more way cooperationna waa 3 or more waa sidaas shirkada tirisum waa cooperation waa business ka cooperation ka Soomaaliland ka jira way Soomaaliland small business ma leeyin ganacsi yar yaro nin tukaan haysta nin magaraasa meel bibita oo shaah lagu gado Mareykanku waxa uu heerka ku gaaray oo deerkabitiisu 10 billion u maraya waa magaraasa ay waa ganacsiyada yar yar ee u haysta way ma fahmt marka Soomaaliland saddexdi ganacsi uu ka koobnaana kama dhisna beer kabiiti kama dhisna GDP giisu ma wanaagsana CSI ma wanaagsana shagaarntaas Muusa maanta oo ka daran oo isaguna jaahila meesha qabsaday halka marka Soomaaliland la geeyay waa in la isku fiiqo suma waa u dhan waa la aqoonsanayaa gurtan hada waxaan idin sheegayaa niyo wadanka shuruudaha aqoonsiga hata hal shuruud meen buuxinayo eg population Soomaaliland waa 5 milyan baa lagu sheegaa 5 milyan ka soo qaada waa ku xuduuda Soomaaliland waa disputed waa isku haystaa oo deemka soo dawaaba khaatumada watan deele waan go'ayna halkan awdal baa ka qeylinaysa ole hadii doorashada la qaban waayo waan ka baxayna Soomaaliland dastuurka la furo so many ambiguity madawiyo badan baa jira oo dul hoganaya Soomaaliland ilaa aqoonsiga iska daaye masiijirita kartaba laga hadlay existence ka laga hadlay marka aqoonsi haygula ordin Soomaaliland horta masiijiri kartaa meesha aan ka wada doon waa la aqoonsanayaa iyo waxa weey aqoonsiga baa soo dhawiyo ceel ba halka laga helayo ceel iyo waxa laga hadlo marka aqoonsi laga hadlay qodobada waa weyn ee waxna waa qodob magaraasay koora oo doodada u noqonaya ee magaraasa principles ka waa weyn mabaadiida waa weyn baan rabaa inaad ka hadasho adigana waxaad ka hadlaysa subtitle wax magaraasa mabda weyn ka hooseeya isaga qoraymka imika Soomaaliland deemka dulbahantana waa tii samroona way sii socotaa hal dala hal kalaan ama hal qabiil ma la aqoonsan kara umaya Djibouti waa aragtay waa ciise waa ansar waa Ethiopian waa arab waa waxa magaraasay waxa la yiraahdo hydrogenous waxa la yiraahdo waxa jira laba factor midna waa homogeneous midna waa hydrogenous waxa way different language different culture different norms different ethics waxyaabaha taqana dadku waa inay dhaqan ahaan kala duwanaadaan diin ahaan magaraasay in caad ahaan waxyaabaha saleega formation ama aqoon la kaalay dood aqoonaysan oo de qofku inuu raad de af Soomaali ma aanu
شو ما جرانس هاي أفسو مالك وانا تشيني ياو صو هبر جد كمال لين أظل لك صح لاندير أدو وذات بعهان شفتي صو مالي واحد وصو قحطي 2017 كا إيش شفته أدو دكسي قرأ عندي جسا أيا إلبي يريس كم حكاية جاره توت كلام معي أنت هسيك سؤال yeah, why? Why mustn't I? Why? Marka arimaan we will get confused. Waan ku dawaxaynaa hadin dooda galno. Niyo waxaan idii sheegayaa Muuse Biixi ayaa Confederation aaminsan. Muuse Biixi ayaa farmaajo heshiis la galay oo rabay inuu farmaajo keena Soomaaliland. Marka Soomaaliland tii soo dhonsono. Kirisa ayo si rasmi ah u hadalna. Arintan ma hayo ogtay limu suuraa ay. Waxa ma yidda soo magaraysa ay deemin aan aho aan way ugu raadsanaysa magacaad ugu raadsan meesha fadhiisa kam dani oo farxo meel magduun waa fadhiyaa inuu madal baraysa sidaas ka daartaa wajiga milyeeso meesha iska daaro iska daaro oo dad baan galayna su'aalo dhul su'aalo baan ku weydiinayna waxba ay weydiin doonaan cunay ma cadayaan oh my gosh bar suuq bar untaas cunay untaas cunay ilaa rubiha aybeeni wallahi billahi talaa waa daaraya nuu baahmo ugta super oniyo ilkiya dad ku arta cunta cunay iga raalahaado bismillaah cunta cunay kimiya hawla cunta cunay waan gartay iyo meeshan maray kan horta ma hamo asbaat miya maharaa dad oo guri ka soo hadlay wani kumaaray gaari baad ka soo hadashaa ee meel gidaar aad oo taagan ni maray kan waa joogtaa ma jiraan oo garamaa waxan ku haystan iyo dhibaato meel baa wax ka haystan waxaan ku diinaya aan dagaal waxa wada galay ee beesha Sacad layla kasay dagaal la galeen niyo wararku waxay sheegayaan in beeshi layla kasay oo darbi daaro loo jiray deegaano badan laga qabsaday ee dad badan laga laayay marka maxaa sababayna guuldarada maxay idin sababay inaad jabtaan layla kasay tiin salaad kaad kaad taadigan iyo dhulba la isku haysta dagaal ba dhacay dagaalkii dhacay ugu dambeeyay in kasoo Soomaali ahaayeen aan adu dagaal horta sadar aragtay sadada shakhsiyan aanu horta marka la kasa ahay nabada waa necbahay nabada waxa ay waan gartay waligaa ma arag oday leer kasaayo oo nabad raadinaa wallahi waligaa ma arag intaan noola anigu mana maqal sheekar kuma maqalay waa maashu ku dagaalamayna waa nimaliga reer maxamed xasan layla kasoo dhana kama waxa weey reer maxamed xasan waa laf ka midan miya layla kasoo iyo habar gudub haye iyo habar gudub oo dhan haye walba hadartii dagaal walba raadi niman layla kasoo rag aan qabiga layla kasoo qabiga waxa ku dhex jira nimaliga yiraahdo reer maxamed xasan oo mooryaan ah dagaal walba oo layla kasoo galayna ayaga bilaaba waan gartay marka waxa dhacday nimanka habar gidir ayaa soo duulay waxay markay rabeen attention oo deriba la xali waayo marka dagaal ba wuxuu ku sameeyeen magaalo kamid ah gobolka mudug oo tuulayso uu marowad shan sano meelaha ka hor la dhisay be soo wareen afar nin ayay dileen aruurtii ayuu hurda ma sawir bay ka soo duubeen dadku way si qanaan habar gudub iyo maartay iyo lagsu waa iskuursadaan waxay waceen niman kamid waceen lagsu meesha degan waxay ilaahay meedkiina soo doonta habar gudub bay waceen niman kale la kasay hayay dilaysa habar gudub baad dilaysa waan gartay hayay waxay meedkiina soo doonta isla markii adiga baawur baa ku yaacday niman kale rabay xasan ku yaacay konton nimba hayn nimankan oo hubaysan oo isku jira ciidanka niisa iyo maxaa la dhigay jarmad maleeshiyada maamulka galmudug oo dhar loo soo geliyay shicib oo laga dhigay niman shicib ah laakiin waxa soo diray xasan shaxmuud iyo mahsalad ba soo diray
واقف هاي نيمانك بركي لو يا كنت كي ايو برتي جوجا نيمانك ميلك صودو تي دهين نيمانك انا وي سو يعني اسلام بركي نيمانك ولين برتي جوجا ما ارتاي واحد سيما ديغاني اين بحين موقتا هاي هاي الواحد سيما ديغاني دور نين او نيمانك سورة اسا مو سورة دينا واحد سورة اسا تكنيكا سورة اسا نيمانك اسلام بركي با نيمانك شغل عانا ايو بس نيمانك لو يمادي ماشي دغال با كبلا مي ده كوان أفرت يهوري صدق دبها اللي قدي تضباس كوان سقالي توبها اللي قدي صدق حيث تقول ميتوا كعرين صدق أنا واحد كل ما تميلي ولا بندير اللي صدق أنا واحد كل ما تميلي هذا جيرم حاتري مش اللي قدي هذا جيرم مش اللي قدي سقالي طبعا سقالي توبها اللي قدي اللي كسا بالضبط أفرت يهوري صدق دبها واحد دبها اللي قدي وهو هو سقالي توبها تضبع وهذا جيرم بدهم بقى اللي هي ده وح والله باورنا على قصة ماشي جوين وارتين باستي السكر وعرر ماشي على قصة مرف بيوحرك إنك داير عاسو ملك قيل لي ولاها بحل الدلي تريال مقعد الله الله يعوان سجني مطر ممريان بهين تل حبال الدلي ولاها بحل الدلي والله مقعد أنا كقصة يبقى مقرتي بعد شغل الدلي هم البال الدلي سراكيش أمريكا هرت قار الشباب بدي شيء سمع إيه يسوع؟ ملاك على الشباب؟ ما هو حويق روح كل إنت ما كله هالقول كم وحاسس شيخ وضو؟ إيه ده لدقالن كخوارجته؟ إيه قارنا واحد لاي لاي الكسر ما كان لاي الكسر ما تضبيه تمان قف بيدلين بعد لا تضبيه تمان أسكري بيدلين. جوار بنتقى على فيسبوك الناس وقولي شو حتى حلو عن نقطتي ما قاعد يقولها جوار روح من بهاي تتي وفيسبوك قاعدين شو عايتم شو تنين من ريحانة قبل جريور تتقرن كده من حلو عن نقطة. حلو نشر جوار. غالي ها ابيد بقول لك ابيد اروح كوجري على الشباب ولا ادري لم ادري على الشباب واحد لا اسكدغيا ان لا لا دغالم يا لا اسكدغيا ميشان ما صلاد بقى على الشباب حسن شحمود بقى على الشباب نيمان كانوا دون ما انت امارتي دولته سو على الشباب مركا ان واحد ربا ان لعق لوغا قاط بيش عالمك بل دونيا فهن اديه ميشان حل فيري دد بل دري دغال بل دري هو بين إن على الشباب كإنتي هوب لوسو دبي قرحي عيدا صوماليا دوميل كوحرس الله قرحي ما هاله دجال كفول كفول عيدا كي على الشباب يقال